daawadayaal weli waxaanu ku suganahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa wada arkisaan suuqu waa nadiif. Waxaa ka howlgalay dhalinyar ka socota jaamacadda Hargeysa, isla markaasina subaxii hore ee saaka ku soo kalahay. Waana kuwani qaar ka mid ah annagu waxaan ahay ardayda jaamacadda Hargeysa ka socota, gaar ahaan kulliyadda social worka. Cilmiga nooral noogu tababaray, maadaama musiibo weyn ay ku habsatay suuqii Hargeysa, muwaadinimaduna soo qaaday. Marka horena shaqadeedii aanu tababarnayd ay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kala shaqeyno dhammaan ciidanka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan shacabka intii maxay tola hawlkarka ahayd suuqa. Maanta waxaan imaaday shanta subaxnimo soo kale. Maalinku markuu gubanayna ma waanan ka seexan habeenku gubanayna. Maalinki dambena shanti baan soo galnay shala toole. Waxaan ka baxnay xaalad tobankii habeenimo. Cuntooyinkii shala toole cuntooyinkii baan qaybinay maantana, maadaama la sameeyay imigan xashiishka baan gurana. Hadhowna waxaan isku diyaarinaynaa afurkii waxaa dadka ciidanka u qaybinay. Waxaad ka mid tihiin ardayda jaamacadda Hargeysa sidii hore loo sheegay. Haa. Intii baad suuqa timid dayadu? Saaka anigu toddobadii baan soo galay, laakiin arday baa jirtay shantii imaaday iga horreeyay. Marka dee waa waajibaad na saaraynaan annagu haddaan nahay maanta daawana ardaydii iyo arrimaha bulshada inaanu qabanno hawshan. Cidna uga daba fadhiisan mayno, laakiin waa mas-uuliyadna saaran oo qarannimadeedana ku xidhan, ardaynimadeedana ku xidhan. Wallaahi wax dhiboon kala kulannay ma garanay, because waxaan sidanay calaamadii, baan sidanay shahaadaan xineen, askartu iyagaaba doonay cid caawisa oo inoo ogolaanay. Marka wax dhibaata caawimo mooyaane waxba lamaanaan kulmay. Waxaan leeyahay ardaydana la midka ah ee social workers-ka ah ee guryahooda fadhiya inay maxay tolay soo baxaan oo ay ka qayb galaan dhibaatadan ka dhacday iyo guud ee qaran inay maxay tolay sidaa hawsha ugu jirnaa annaguna ay nagala soo qayb galaan fareeshi laasinyeer. Waxaan u diraynaa in maxay tolay inay hawsha nagala soo qayb galaan. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.